كلن <applause> تو عنا ونعكسن ده وذي الهلكوا مقال كتيفي وعد كل سؤال وتم برنامج رات كنا قد بدأ برنامج كنا نكون يجي نو حقيب كنا قنايا بس قد يجي ديلك هاي وكبد بعدين بدأ حوينها سمعني حسن الشق محمود أو وجهك لأوي على حالات ده يتوب سمعني ده قال قرك أسره هنا لبذا دل إذا ما ده أوه يقول لك حسن شق محمود أو ورلا يابلو كنا واقع أبي أو حبشي دو أمري إن أي جريها كعشتان بدأ حوين حسن هذا بهالتركي ودقنا أي ده عذل يابلو كنا عذي sidee waxau dhaceen maxaase dhacay warbixinada saaxbayaal barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa soo dhowaada dowlada federaalk soomaaliya ayaa si xoogan u cambaaraysay iskuday ay dowlada etoobiya ku samaysay si ay wafdiga madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu hor istaagto inuu ka qaybgalo shir madaxeedka midooda afrika ee ka furmay magaalada caasimada adisabaaba qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibada soomaaliya ayaa lagu yidhi tallaabadani waxay jibisay dhammaan habmaamuuskii diblomaasiyadeediyo kan caalamigaa ugana sii daraneh dhammaan dhaqamada aasaasiga ee midooda afrika habdhaqankani waxa ay ku biirmaysaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ay ku kacayso dowlada itoobiya mudooyinkii ugu dambeeyey dowladda soomaaliya waxay sheegtay in maadaama itoobiya ay martigeliso xarunta midooda afrika yo sidoo kale ay dowladeeda iyo hogaankeeduba waajib ku yihiin inay si isku mid a ula dhaqmaan dhammaan hogaamiyyaasha afrika midooga afrika waxaa ugu sharaf iyo karaamo u yahay etoobiya si kastoo ay tahay haddii ay dowladeedu ku guuldaraysato inay sharafta iyo mas-uuliyiintaasi ku ilaaliso qurxintii loo bahnaa waxaanu laga maarmaan noqon doonaa in midooda afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay ayaa lagu yihi qoraalka annago cambaaraynayna falkan aanu sharciga ahayn ee itoobiya waxaa sidoo kale aynu ugu baaqaynaa midowda afrika in ay si deg deg ah wusameeyaan ama u sameeyaan baaritaan dheeraada oo la xihiira waxaa dhacay kaas so la so oo lagu kalsoonaa karo madax bannaan oo ay ku saabsan falkii foosha xumaa iyadoo la raacaya maamuuska ururka ayay tiri dowlada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya ayaa go-aansaday inuu ka qayb galo shirka midooda afrika inkasto oo xiisada ay kala dhexeysa dowladda etoobiya si maaxeyn waa midooda afrika uu horgeeyo kiiska soomaaliya ee ka dhankaa xukuumadda addisabab ah oo heshiis sharci darro ah oo ay la gashay maamulka somalilan

dhul ka qaadata soomaaliya ayuu mar kaleyihi madaxweyne xasan waxa intaasi ku daray madaxweynaha soomaaliya in wakhtigan ay saraakiil sarsare oo somalilan ka socdo ay diyaargarow ugu jiraan halka ama ay ka wadaan etoobiya diyaargarow si heshiiska loo dhaqangeliyo wuxuuna sheegay in itoobiya ay sii murjinaysa xiisada soomaaliyana ay qaadi doonto talaabocad haddii aysan ka waantoobin waxa halkan ka socda iyo sidoo kale waxa meeshan ka yeeraya marka etoobiya iyo somalilan loo eego ومركله وحصور وذجرة كسر مقضي أبي يمد حسن وشركة كقب جلي وأنا أرين كلا أوجبة أو سياسة ده مركله يقعد وعدك ما دام أي كود دا قب شركة نحن نسمع لي حسن شق محمود يرجع لسرعة دلك يتوب أيام يا مدك دب يسكور كي سيف الكفولة يجو إسكلا قب جلي فريتان كشر مدحات كسر دي تضباط هم يدو قافي كوسر رسمي أو قفر ما جلده عاصم labada nin oo si weyn isugu haya heshiiska badda ayaa ka soo wada muuqday sawir so guud oo ay isla galeen madaxda ka qaybgalaysa shirka u furmay dalalka midooda afrika ka tirsan madaxweynaha soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey kulanka isagoo oo ku baaqay in la qaado tallaabooyin wada jir oo looga hortagayo falalka caqabada ku ah nabadda iyo Na amniga ee kasoo ifbaxaya guud ahaan qaaradda sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in aan la aqbali karin tallaabooyinka etoobiya dhowaan ku dhawaaqday ama ay u dhaqaaqday gaar ahaan heshiiskiis afgaradka ahaa ee ay wada gaareen iyaga iyo somalilan oo ay la seexdeen somalilan ooah hal gobol oo ka mid ah soomaaliya madaxweyneha ayaa tallaabadaasi ku sifeeyey mid balaa waa baalmarsan sharciyadda caalamiga ah iyo kuwa afrika islamarkaana la aqbali karin أرنتن واحد نلسي هذا الحين حقا وحن سوير كمذا حوينا يا أبي إس لصوم وإس كرسم غدا كفر عليه قار كمذا تدوينا الصوماليات أي استعمال براحب الشد أفتح جباني يا جري الرجل الزارك وحيانك ما شركة مال والبو كم وقوال قميض بيله محمد أحمد يا سنكوا جواوي هدو قرش اللي هي وكجبل لها إنه هذا وضد ضفري ما دهبنا عند ذلك كيس سدو ايه قف لكن سوالا سوالا نو حاي يان ان مدحو ينو غو قاتي تلابا ادك او جي سينما له او او باريار ينو كلا شركة ميدو غا شركة ياسدو كلا واحد يتو كلا دحيا سومالية واح شاقا اسكو مالها وانا كافيه كلا ديري مدحو ينو احنا انتو سنة دين يتو ايو شرق ابتاي وحانا او او شاقا ورباهين تا ينو كسي جيدا يتو بيه هل كاس او كاقب كلا يشن مدحيات كا افريكا داد بادان ايه كو

oo baal marsan heshiiska etoobiya loogana soo horjeedo madaxweene xasan sheekh maxamuud oo ku hoyday magaalada adis ababa habeen kohor ayaa waxa uu kulamo xasaasi ah waxa uula qaatay dhammaan mas-uuliyiintii halkaa jooga ee ka qaybgala kulamada xa sh oaad sababa shirka midowda afrika u tagay si gooni a waxauu qaabilay safiirrada dalalka jaamacadda carabta u jooga ethoobiya wuxuuna kala hadlay arrimaha gobolka geeska afrika iyo sidoo kale caalamka intiisa kale madaxweyneha ayaa ku bogaadiyay ugana mahad celiyey safiirrada dalalka jaamacadda carabta ee ethoobiya garbistaagga dhabta ah iyo taageerada ay muujiyeen ama ay u muujiyeen jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ay ku guulaysatay inay noqoto dal keliya oo ka socda bariga afrika oo u sharxan mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha maanka ee qaramada midoobey ee mudaxireedkadanjiraha soomaliya e dalka etoobiya cabdulaahi maxamed warfaah ayaa markii kulankuuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga waramay waxyaabihii looga arinsaday kulankan isagoo sheegay in kulankani uu muhiimad gaarah u lahaa jamhuuriyadda soomaaliya sidoo kale waxauu kulankan waxaa madaxweyne xasheeh maxamuud kala qaybgalay qaar ka mid a xubnaha wafdigiisa oo uugu horrey ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk soomaaliya mudane saalax axmed jaamac iyo danjiraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dalka etoobiya mudane cabdulaahi maxamed warfa kulammada ayaa sii socon doona iyada oo madaxweynuhu uu sii joogi doono adis ababa markaasi maadaama ay dhiman yihiin shirar kale laakiin madaxweynuhu shirkaa uu ka qaybgalay waana uu ka soo hayaamay isagoo iminkadan ku sugan magaalada muqdisho waxaana uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee muqdisho madaxweyne xasan xiisad ayaa ka dhalatay kulanka kadib kulamadii laga qabtay waxaana arrintaasi ay abuurtay walaac weyn oo la xidhiira xaaladda madaxweyneha iyo tallaabooyinka xasan sheekh uu u qaaday dhanka iyo sidoo kale dhiiranaanta soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxauu muujiyey geesinimo iyo awood iyo sidoo kale wixii lagu yiqiinay soomaalinimada

shirka wax uu ka qaybgalay madaxweynaha gaalin weyn ayuuna ka qaatay etoobiyana waxa uu sheegay inay qorsheynayso inay xoogto soomaaliya oo ay maquuniso awooddooda waana dhacdooyin kale u guba oo mar kale loo arko inay ka soo muuqan karaan xaaladda bariga iyo bartamaha afrika gudaansabee halkaasaynu kusoo gabgabeyna baramsureedkeenna tani qaybta kaleintan u kulmi doono nabadgelyo